السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان سحابتي ذقاليها السحابتي نقاليها سيتهين في عنتهين من نبت قبتين إلى إذن كيس ويدي رجينا ميل كستو دونك كجوكتان سور دواذي هي قير إي فرحات لسور دواذ وما موانو إي مركلة جنال كان وجنال كيني ما شاء الله قير كبدنا إي أسحاب تقاليه إي ما موانو soo dhawaada suulka kor ugu soo taaga insha allah. Barnaamijyada way iska soo dabagalgali doonaan, waana noo soo gelgeli jireen insha allah. Barnaamijkii ku cajabiyay si aan u ogaano inaad ka heshay support, isku soo noqod kale oo wanaagsan hadduu ilaahay yiraahdo maasha allah. Maalmaha waxaan xoogaa jirna waad ogtihiin, barnaamijkeena fertility-ga badi wuxuu u weexday dhinaca kale ee dabiib iyo dadaal. Marka I hope xaggaasna inaad ka warqabtaan oo aad tagtaan oo nooga xirnaataan haddii ilaahay yiraahdo. Maran dheereen waxaan soo geli doonaa insha allah caawa fiidnimada telegramka. Anoo isku dayaya labadeena page ee telegram, kan asxaabta qaaliga iyo kan suuqa adduunka, inaan idiin wada daadiheeyo haduu ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan saaxiibada qaaligayow, kheyr allah idi siiyo. Nambaro badanaa layga helaa oo aniga layga soo raadiyaa. Marka qaarkiin waxaan arkay inay leedihiin maama confuse aan ku noqonay, fadlan qorta nambarka aan ku dhaho waxaanu u roonyahay ama qaybtaanu qusteeya ku qora qaybtaas. Confuse ma noqonaysid ama kuma wareereysid insha allah. Isi soo dhaweyn wanaagsan, khayr badani farxada ilaahay noogad weydiina saaxiibada qaaligaayo. Aniga hadda isu raadidaan message hala reebo ani, maadaama hal qof ahay fartiin inaad reebtid aa igu heli kartaa. Fartiin cod eh, magacaaga, meeshaa joogta iyo danta iga leedahay. Haddaa programmadaas u socotay waa kuu diri doono insha allah. Haddaan kaa gaari waayani iska kay soo dalbo insha allah. Marka aan saan oo kale tagaayo dad badanaa uruuriya aan ku daraa programmada. Halkaas mar aan idiin shaqaynaa saacad saacadii bar waxay noqoto howlahaas aan idiin qabana insha allah. Inaan masajkaada kaaga soo jawaabo programka dhexdiisa, inaan kugu daro walaalaha aan kuu geeyo insha allah. Ana haddaa gaar ii rabta inaan kuu soo jawaabo khayr allah idi siiyo. Waqti kasta firaaqo ma hayo, marka qof walba waa biisi. Waad ogtihiin adinka biisiyatiin, aniga mashquul, qof walba mashquul. Waxaan qabana khayr allah ka dhigo. Waa idi salaamaa. Marka nambaradan hadda hortiina yaalo waa nambarada gruubyada ku jiro, nambarada qaar oon aniga aan ku shaqeeyo ama adiga heli kartid gruub kuma jiraan, waa laga saaray ama kumaba jiraanba. Labadan nambar marka xareysta haddaa brogaraamada u baahan tihiin, ballaarta buluug ah ee kor u socoto waa telegram. Magacana waa ka ku hoos qoran telegram, waa app la soo dejisto insha allah. Annaga laba beeja ku leenahay, mid waa suuq, waa market, meel marmar aan wax idiin soo geliyo ama walaalaha kale idiin wax idiin soo geliyaan insha allah. Mustaqbalkana aan ku fikiri doono insha allah, ama aan ku fikiraa inaan si toos idin kugu imaado maadaama aan nafaqooyin barmood gareey adinkana dad istabiiba aatiin. Reasonka loo furayna waa saas. Dhinaca kale WhatsApp waxaan ku haysanaa gruubyo badan ay saaxiibada fadhiyaan, waa meesha la yiraahdo magaalada WhatsApp. Marka see dhaqsi ku heli kartaa hadduu ilaahay ka raali noqdo. Haddaa nambarada la soo xiriirtid WhatsApp, haddaa rabto WhatsApp ahaan ii soo qabo magacaaga, meeshaa joogta insha allah, iyo inaa gruubyada rabte. Intaas un ii sheeg, dabadeed waa kuu geyn doonaa ama linkaan ku siinaa adaa u galaysid hadduu ilaahay yiraahdo. Telegram haddaa rabtidne, waa telegram waa inaa horta abka haysataa marka hore. WhatsApp sida u haysatid oo kale loo soo dejistaa sida fiberka, WhatsAppka, Facebooka, kulli waa abab. Saasoo kale insha allah u soo geli kartaa. Markaa soo gashid xagga asalaamu calaykum iiga soo qor. Hadduu ilaahay yiraa maamuwaan hiblaayaa laydhahaa, xaggaasaan joogaa walaalahaan rabaa dhanka telegram. Insha allah waa ku salaama, waa ku soo dhaweyna, waanu kuu gudbinaa. Isla maalintaas haddaan kuu gudbi waayo raalli ahow, adigu khadka un soo gal. Khadka haddaa soo gashid markaan dadka uruurinayaa kamid tahay adna waa kugu dari doonaa. Laakiin aniga biisigeyga badan maanta oo dho qofkii dalbada abka ma kaxayn karo, ma geyn karo. Gabdhaha maamulka ahaa laga yaaba inay gruubyada WhatsAppka kaa qaadaan ay ku geeyaan, laakiin aniga ma sameyn kari waqtiga igu yar.
marka markaan tagay 200 qof wada ururiya hal mar ku shuba, mar mar kun, mar mar 500, hadba siday waqti aanu helo barnaamijki inaan idiin daadihiyaan ku tala jiraa insha allah adinkiina idin geeyo. Marka marmar waxaan arkaa masajyada dad dhahay waa ka dhacay ee igu celi, marka ma samayn karo, ka raali aho adoon rabin haddaan dib kuugu celiye, laakiin anigii hal qof hawshiina way igu badan tahay. Marka ii garaaba inaa isku imaataan, inaa isbarataan, inaa isla duceysataan, inaa iscaawisaan waa jeclahay, laakiin kheyr allah idi siiye intaa igu caawi. Sideedana waa joojiye qof qoraal igula hadlaayo iyo qof taleefoon ii soo diraayo asigoon ila ballansanayn. Aniga gaar haddaa ii rabtid nambarada naftirkooda waa laga helaa qofkii, laakiin aan message-kiisa maqlo oo idhahay maamuwaano adigaan ku rabaa, adaan ballan rabaa inaan kaa samaysto barnaamijka private-ka aan danaynaa ee dabiibii dadaal. Haddii asigoo private aadan maanta diyaar u ahayn, asigoo channel jira insha allah tag xagga talooyinka kala soco, nafaqooyinka kala soco, ilaahayna amuurtaada ha kula garab galo. Aamin ya rabbi. Marka programadan waa extra support oo aan bixino walaalo badana fadhiya oo ayagana idin caawinayaan insha allah ilaahay dartiis. Ana markaan soo roorasaan oo kale inaan ka qayb qaataan rabaa gabdhaha iyo howlahay wadaan, un ducadaas dhinacayga ka shaqeysto insha allah. Marka waxaan ku weydiisanayo ama aan idin weydiisanayna waxay tahay, haddii aad programada iyo gabdhaha rabto magacaaga sheeg. Waxaa laga yaabaa any number iska kay soo wacdo nin inuu noqdo, ninna ma loo ogolo. Suuqa adduunka loo ogol yahay asoonan hadlaynin. Si fursad haddii aan ka hadlo waxyaaba ragga u fiican, ama cuntooyin ama dawooyin ama waxyaaba support ragga u fiican ay u qortaan, that's it. Wixii u soo dhawaadeen un wax ragga qusay inay qortaan haddii la helo ay bartaan ay qaataan. Laakiin maaha nin dhex wareegayo gabdhihii oo dabiib asigana isku dayaya. Maaha meesha ugu roon oo dabiib iyo dadaal oo nin uga faa'iideysan karo waa channelka dabiib iyo dadaal, asoo tago oo dhageysto oo halkaa wixii la cunaa wixii la cabaaba insha allah barto. Marka khayr allah idi sii, aniga gabdhahaan la shaqeeyaa, gabdhaha ballanta samaysto, gabdhaha gruubyada aan u diraa iyo meelaha lagu wada kala faa'iideysto, saas ula socda. 2020 waa la joojiyey, kheyr allah idi siiyo qof iska kay soo baxayo, waayo waqti ma hayi. Haddii aan kugu jarane maybe shaqaan ku jiraa ma kula hadli karo, ha xumaanin, ha xanaaqin, hadalla xuni waxa ii soo qorin. Markaas magacaaga sheeg, cod soo duub, heblaayo waa halkaasaa jooga, maamul waa ku rabay. Sidoo kale haddaa ila ballansaneed oo aan kala dhumayna, sistamki dhan waa isbedelay, qadad badanaa nagu soo kordhay, ila soo xiriir nambarkan imow. Cadeyntikeen goorka ay ballansatay insha allah magacaaga saddexan iyo inta ay sugeysay ii sheeg. Sistamka kaa dhex fiirina haddaa ku jirtid waa kuu soo jawaabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna. Way jiraan dhowr qof oon kala dhumay. Midda kale system free u yimid gabdhaha aan la shaqeeyey hadda ka hor, si aa uga faa'iideysatid ila soo xiriir. Nambarada dhan waa kaa heli karaa haddaad ila soo aan kula soo shaqeeyey. Qaas ahaan nambarkan waa nagu cusub, haddaan kaa waayo nambarada kalean kaa fiirina. Soo goorkan kula shaqeeyey ii sheeg si aan kuu geeyo meelaha aad kasii faa'iideysan kartid for free. Laakiin ogow waa gabadhii aan la shaqeeyey. Haddaanan kula shaqeynin ballanaa dhigane, haddii kalena programada kuu friiga ah ayaa ka faa'iideysan doontaa insha allah, ama channelada kuu friiga ah. Marka kheyr allah idi sii, allaha u barakee waxay iga faa'iideen gabdhihii aan hore ula shaqeeyey. Maasha allah ku faraxsanahay siboodka idiin yimid, ducadaasaa lagu helay. Kheyr allah idi sii weligiin ducaysta, wax kheyr lana allahana la kulmiyo. Dadaalkaad wadaan iyo dabiibka wadaan allah idinku guuleeyo. Mar walba waa jeclahay wax ilaahay noogu deeqay oo khayr inaan helno. Marka haddii ibni aadan nooga xiran yihiin allah noogu soo qaado, xaq rabbi haddii jiraan allah idii sahlo, allah noogu ilaahay noogu talagalay, ilaahay hana siiyo wax khayr leh. Aamin ya rabbi. Marka telegramka haddaad danaynaysid, nambarkaana ugu howl fudud 77 u dambeeyo ama 77 u dambeeyo. Marka kheyr allah idi siiyo, magacaagana sheeg, abka soo deji magacaaga sheeg, nambarkaanaana ugu howl fudud. Nambarka kale oo 113 asigana u dambeeyo, marmaraan ka geliyaa dadka walaalaha
laakiin kanan u badanahay. Wasaabka haddaad rabtid kanan fadhiya, insha allah badi ama ballan aa ka dhigi kartaa, ama aad wasaabka ka geli kartaa. Telegram haddaad rabtidna nambarkaana u badanahay ood ka geli kartaa. Haddaana kuu soo jawaabin, dhib ma jiro. Cod reeb magacaaga, meeshaa joogto, iyo qaybta aad rabto. Haddaa aniga ii rabtay saan kuu sheegay oon idiin sheegay, iyo haddaa rabtay programmada waa kuu soo jawaabaa. Laakiin ogaada, gabar i waceysa maanta oo dhan uma jawaabi karo, oo aan rabin inay hadal duubto. Iska dhaaf inaa isoo xiriiriso haddaadan hadal reebi karin, waayo hubaal biisiyaanahay. Anoo saan u fadhiyo dad badanaa qad ka soo gala, mana la hadli karo, waayo system kalaan ku jiraa. Recording aan sameynaa, dadaan u jawaabaa, oo shaqo u wadaa, howl adduunya ku maqanahay, qoyskii iyo familigaan la hadlaa. Soo dadweynaha Soomaaliyeed, qof walba oon u jawaabay waa ogtihiin, oo qofkii message reebay insha allah dabadeedna ii sheegay dantuu iga leeyahay. Haddaan halkaa kaaga dhammayn karo waa kaaga dhammayna. Haddaa ballan u baahantahay waa kuu tilmaama habka u heli karta insha allah. Haddaa brograam rabtina sida lagu helaa kuu sheega. WhatsApp hadaa rabtid insha allah sida lagu helaa kuu sheega haduu ilaahay yiraahdo. Haddaa telegram rabtidna insha allah saa ku heli lahayd. Soo hadalkaaga waadixi, magacaaga sheeg, meeshaa joogta, dantaa leedahay, saa dhaqsi ii heshid insha allah. Khayr badan iyo farxad badana ilaahay noo wada weydiina. Haddaan caawa isku aragna telegram kusoo dhawaada, welcome. Haddii aadan noo imaanina, khayr allah idisii. Ana idiin soo noqon doona insha allah barnaamijyooyinkeeni kala noo socon doona, oo tala bixinta tala waatii ilaahay. I love you kulligiin, meel walba adduunka joogtiin. Khayr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydiina. Fadlan saas ula socda, saasaa igu heli kartiin sida gaarka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.